رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في دارين. الثاني يدخلون بلدة لنا فيلزم أهلها الدفع بالممكن، فإن أمكن تأهب لقتال وجب الممكن حتى على الفقير حتى على فقير وولد ومدين وعبد. وحن كسو جرني كتاب الجهاد وكتاب السير، وحن كسو هذا اللي أنواع الجهاد كا هي شروط اللغة بهاي هاي ضدك مجاهدين تنقنية أنواع النوع قدام بيي أي شيخ هل كان الشيء أو آه إنه ضد الجهاد كونه قانا يفرض عين جودها وحصل شيء إن حكم كيسون يهاي فرض كفاية. وحول الشيخ رحمه الله. والحال الثاني حالة اللباد يدخلون بلدة لنا، يدخلون كفارتي وحشوق ليان بلدة لنا بلد يمجالا لنا هاي أي شو قليان مركو هراء دقال كوح السعودي يجهاد كو يغو أو مقالة دو دي شوغ حدنا ويغي باسو دولي أو مقالة دي إسلام كي يسو قلين. هدو حوري شيخ رحمه الله مقالة دي إسلام كي يسو قلان يكسو دولان فيلزم أهلها، فيلزم أهلها مقالة دي أهل كذا وحواجب كواه الدفع إن إسك الدفاع عن يا واجب كوا بالممكن سيدا صورة قلة وحبي الوحى السؤال لقى ربادات كما قال هذا الدقن إن إسك الدفاع عن سيدا صورة قلة فإن أمكن هذه صورة قلة هاي تأهب لقتال دقال إن أدير قروبان وجب الممكن وحي صورة قلقه بواجب حتى على فقير وفقيره والله كدقه وولد المير بالله كدقه ومدين مدين لقولها الله كدقه وعبد اي اضون كوان دنبؤ بلا اذن ان لو اذن. وحول الشيخ رحمه الله حالة اللباد ومن احوال الجهاد وحالة النقون أيوه جهاد كفر ضعين أو قفل بلقربة إنه نفتيسة دفاعية إسلام كاللبضبة. وحانا ويان بود أن يدخلوا بلدة للمسلمين وإن قالوا أي شو قالان ما قالوا أي إسلام كليه فيلزم الدفع على أهلها. وحمرك واجب نقونيسة إن ضدك مقالة دقنا أي إسدفاعا محيش كد دفاعيا بالممكن وحي صورة قلقة. هاد بسيدي صورة قلقة هادي أي صورة قلقة هاي إني وير ركو قادا هادي صورة قلقة هاي إن الدفاع حدان وأجد يوحي لما ذقتان أو حسني سكوت دفاعان حد بقية جاية اللود ديني حال دم حي علي قف كميشة شو يسقى يا فهم يا وحميشة كدعية أهل مكة أدرى بشعابها. فيلزم وحواجب كو عدتك
أهلها بلد كادتك الدجن الدفع إن إدفاعا بواجب كوا بالممكن وحي صورة قلعة وحواجب الدفاع وحنا الدفاع عسي واجب كوي هاي دتك مجال هذا الدجن سيد صورة قلعة يجا مرك جرنا جحالة دوقها بون أو الدفاع كوي جليا فإن أمكن هذه صورة قلعة هاي تأهب قتال تأهب لقتال هذه صورة قلعة هاي ديار جرو دقال يسود دياريا ووقت قوى أسامة حيا قلبك يوحي لو بحنان واحستان وجب وحواجب الممكن أو من ذلك ديار جرو غاس وحي صورة قلعة بواجب قوى حتى على فقير قف فقيرة والله كدقه ويجب عليه بما يقدر وحو أوضه بوشوغن الله شرتقيه وولد المبهى الله كدقه بلا إذن من الأبوين الماء عن أبيه إذن كهيس وإنك شامرني قفك فقير كاه ووحو كبحة عن هيسين إن جهاتك اللي قمر ربين ووبحه هذا قرق يسيب اللوغين مركوا إشدفاعية ilmaha waa inay soo maray waalidku inuu idma ayaa waajib ah hada gurigiisa baa loogu yimid idan waalid looma baahna aw madinin ama qof deyn lagu leeyahay madin kar waa inay soo sheegney isagana inaan la ogolayn inuu baxo inuu idma mahaan madinku kana idan looga baahna madinki maxay ilaa gurigiisa baa loogu yimid naftiisu badbaadinaya wa abdin adon أدونك أصو إساونا بلا إذن من السيد بلا إذن وحيونا قونا إسا أدونك إيا مدينك إيا ولدك صدح ذا وحيونا قونا إسا صدح ذا أصو بلا إذن من أن لا إذن صدح ذا ذبا دقالك إجليا وقيل وحالي إن حصلت مقاومة هذه الإستاق وصور تقليها بأحرار ضد حرأة إن إنمانك هور إستاقان هذه صور تقلتها ويدفعان اشترط وحل شرطيا في العبد أدونك إذن سيده سيد كسونو إذ ما يالا شرطيا قلك وحوليه هاي هذه أدونك ضد حرأة واشتاق بوس كيس اللوب لهليو دفاع عن كفلا وضد كان مقاومين كاركورتي كارا سوى إنو السيد كإذن كقاتا محايا لوا حوله xoolaha qofkii lahaa shugan raali ka ahayn in mahtalaka la galiyo ama la halaago lama rabo waman huwa duna masa faman qusida wuxuu yiri dafaca an nafsihi bil mumkini in calima annahu in ukhida qutil dadkii ayuu ka hadlaya wa illa in lam yumkin taahubun liqitaal hadaysan suurtagal ahayn inay u diyaar garoobaan dagaal wax qalabana ma haystaan ku dagaalamaan awood ciidan oo difaac gashana uma joogto maxaa xal ah wa illa illam yumkin at-taahub lil-qital faman qafki qusida wuxuu in loo soo qasto dafa'a an nafsihi naftisu difaaciya بالممكن وحي صورة قلع يسكو الدفاعية إن علم هذه وقاده أنه إن أخذ هذه لقبته قتل إن لديه وحي لهذه دقال أن لو ديار قروب كرين وأود قد ديار قروب أن لهيسن قف جيسي شخصي اللو قسو قسته نفتيس الدفاعية وحي صورة قلع يسكو الدفاعية وهذه أوجي هاي هديك عن تلوغد جا إن للدليل ما دام مر لي للدليل وحيس كده يا إن على قبل أوش دفاعه هذول دمان يعني يسوع مركو وحلايو هل الدليل يسجنا أما حرها هذا أما أدونها هذا أما نينها هذا أما هوينها هذا أما إن دولها هذا أما أعرجها هذا قفل بنفتيس بنو بدباديو بواجب قوة وإن جوز هذه ولكن بنيو الأسرى إن لقبنا يو وأن لدلين فله حق ليه
أن يستسلم إنه هجانسمو حدو نكاني أركين لقاء وضرون يهي ومالينا يانا هدي قبطان إنا حبسي يا محابيس كدقان مهانا إنا يسين هدى الدليلين لنكاسي وحا أبنان إنه سبليبو محايا لي إنه ميشا دقال كقلو وحي سودة دجينيسا إنه لنتو قفك ابن آدم كان نفتي سئنتي وبدبادين كرو أما الدب قول لك كرو بدبادة دي ذا وواجب يكوتاي أدو جاءتك كتشرة بعدنا وحال ربا قاشان كاك إنه قادتت أو اشتفاع ديت ونفت هذا أد بدبادي ست أو حيالة دي ستت أو كرري يفرري أتسميس وإن وحولي جوز الأسرة هدئو بنية إلا قفاش فلو وحوليهي أن يستسلم إنه يسليبا يوليهي سيء نفتيسا وبدباديو ومن هو دون مسافة قصر من البلدة كأهلها ومن على المسافة يلزمهم الموافقة بقدر الكفاية إن لم يكفي أهلها ومن لم يلي ومن يليهم وحنا كان كجل إن دتك مسافة أمر كفوا عميشة أو يقوم قال هذا أن ديجان لاهين أما في حكم أهل البلد عن هين دتك كمذا هين الدرس كلاها وحيل ومن دتك هم يجوا ومن قفك هو يسجوا دون مسافة قصر مسافة قصر أغير ميل كير بوتشوغا من البلدة مقال هذا مسافة القصر ميل أغدو بوتشوغا فهو كأهلها ننكاس وحول مذي هاي مقال هذا ددكي دقنا أيها أيها الحكم هاي أيها أنا لغترين أيها مربح هذا مسافة القصر وكسوكي وزيدية كيلومتر هي وحي روحي كسوكي أيها أهل البلد كمذيهن ومن هو قفك وحيل دون مسافة قصر مسافة قصر قفك كسوكية من البلدة مقال هذا لصوق علي كأهلها أهل كدقين أي لمذيهي ومن على المسافة قفك لكن مسافة أجرة يوحي كسيفك يلزمهم ضدك وحا واجبك الموافقة عليهم ضدك مقال هذا دقنا إن يوافقان ويؤدران بقدر الكفاية إن كف لنا عيدنا إن أدياريان وإنت أدران أي واجبك موافقة بحقوقك هذا هذا يقول أن سيدان إن ديار قروبان ودقالوا ديار قروبان يقولوا ديار قروبيان عيدنا إنت أباهيد هذا كف لنا وأدريان كل قد لكن ما وهذا باهيد وإن لم يكفي هذا كف لين أهلها dadkii magaalada deganaa hadaysan ku filayn in kifaaya ay u dirayaan waman yaliihim ya dadka la xidhiidho oo masafatu qasri uga sokeeya magaalada dadkii deganaa iyo dadkii la xidhiidho masafatu qasri ka sokeeya hadayna ku filayn xogaa ciidan oo ku filan bay u dirayaan ayagoo dadka badbaadinaya difaaciya qila wa halayl wa in kaffu حتى هذه أي كف لينهين قرمت بالغ الربا قرية قد الربا مر هذه ولا الله الله صو ويرري درسنا أي لينهين وحال الربا قرمت إني بحيان محير الدفاع مسلمين تيدل كاظو وشيء مقدس سوي لكن قول كهراء يا أصحاء ولو حير أسروا مسلم قف مسلم هذي قبسدان نمك كفارتها فالأصح وجه سحدا وجوب النهوض إن لو كعوي أو نمك على آذو إليهم حق هذا لخلاصه سننك الله قصو صارو إن توقعناه هذي أن ملينه إنك على قصو فكين كرو وحب الشيخ رحمه الله هذه قف مسلمين تكمل أي قفاشان قال لي ميشو ربابا هاتشوغ ورولك إسلام كهكتشوغي وحواجب قفك مسلم كا إن للدفاع وحواجب نفتي سئن لبدباديو إي حوله سبا وحامرك واجب عيدا كإن للدياريو لغوك عيدا
ciidankaasoo ninkaasoo ka soo ridayo ka soo dhicinaya cadowga, waa haddii la isleeyahay waa laga soo ridi karaa oo suurtagal weyn. Laakiin haddayba dheelmadeen oo waqhti ay la tageen oo gudihii la galeen, xal kalaa loo baahan yahay markaa ciidan loo diri maayo. Walow asaruu, walow wuxuu yidhi asaruu, haddii wuxuu yidhi ay qafaashaan musliman, qof muslima, fal asaxu, wejiga saxda wujuubu nuhuudi, in loo kaco ilayhim xaggooda ayaa waajib ah. Likhilaasihi, ninkaasi loo soo daayo. In tawaqacnaahu, haddii aan malayno istikhlaasihi, inaan ninkaa la soo dayn kara haddii la maleeyo. Qowlka labaad wuxuu leeyahay asaxa ka soo horjeeda wejiga labaad, maya wax ciidana lama kicinayo lamana aadayo, maxaa yeelay ciidamada oo la kiciyo oo la abaabulaa culays badan iyo kharash badan bay u baahan tahay. Arrintaa in guul laga gaadhayo in kalena wax la hubo ma aha, saa darteed waa arrin culus. Faslun, yukrahu qazbun bigayri idni limaami aw naa'ibihi, waxaan ka soo baxnay jihaadkii iyo anwaacdiisii iyo shuruudiisii, qofka mujaahidka ah shuruudii looga baahnaa. Halkana waxaan ka gelaynaa aadaabta looga baahan yahay iyo sunanka iyo waxyaaba shuruudda ka mida. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, yukrahu, waxaa karaaha ah oo aan la jeclayn ghazwun duulaan bigayri idni limaam, imaamkii oo aan idnin in la duulo duulaan la qaado. Arrintaasi waa arrin laga fiican yahay oo karaaha ah. Aw naa'ibihi, ama imaamka naa'ibkiisii oo aan idan laga haysanin haddii imaamkii maqan yahay. Wayusannu, waxaana la sunneeyaa lilimaami, imaamka waxaa sunno ah idaa bacatha sariyatan, hadduu ciidan diro kooxa, an yu'ammira calayhim, ciidanka inuu u sameeyo amiir, oo wayaakhuda albayca, beecana uu la galo, bithabaati, sugnaansho kula galo beeca ah, iyadoo rasuulka lagu dayanayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, imaamka idan la'aanti in la baxo waa arrin laga fiican yahay, ama naa'ibkiisa, maxaa yeelay waxaa ka dhalanaysa fawdo. Kufaartuna markay ogaadaan ummaddan ummad fawdo ah inay tahay, oo amarka aan kala qaadanaynin, way ku soo dhiiranayaan si ay shawkadooda u jebiyaan. Waxaa kale oo sunnaa buu yidhi marka ciidanka la dirayo in qofka mas-uulka ah ciidanka uu ka qaado beeca la galo, beecadana uu kula galo inaysan cararin oo dagaalka ay sugnaadaan. Maxaa yeelay Jaabir ibn Cabdillaahi ayaa rasuulka wuxuu ka warinayaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yidhi kunnaa yowma alxudaybiya, maalintii xudaybiya, alfan wa arbacumia, kun iyo afar boqol ayaanu ahayn, fabaayacnaahu, rasuulka ayaan beeca la galay, wa cumarun aakhidun biyadih, cumar ibnu khataabna rasuulka gacantiisa ayuu hayay, taxta shajara ayaana kula galay. Baayacnaahu, rasuulka waxaan kula mubaayacono beecada kula galay, calaa an laa nafira, inaanan cararin, walam nubaayicu, maanaan kula mubaayaconin, cala almowti, dhimaansho maanaan kula mubaayaconin, dhimaansho beecada kumaanaan geline, waxaan beecada ku galay inaanan cararin. Taa macnaheedu naftaada inaa halaagtid lama ogola, sharcigu ma ogola. Waxaa la rabaa inaadan cararin oo dagaalantid, naftaadana aad difaacdid oo badbaadisid waxna gumaadid, laakiin aan naftaada adigu mahatale ka ku ridid kumanaan gelin buu arrintaa, beeca kulamaana gelin rasuulka. Xadiidka imaamu Muslim ayaa wariyey. Walahu, imaamku wuxuu leeyahay alisticaana, inuu kaalmaysaayo imaamku xaq u leeyahay bikufaarin gaala inuu kaalmaysto. Waxa imaamku xaq u leeyahay oo kale inuu dad gaala a kaalmaysto haddii loo baahdo. Arrintaa imaamu Shaafici wuxuu u deliishaday athar Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ka wariyey,
عبد الله بن عباس وحي الى الله كرال لهذا استعان رسول الله صلى الله عليه وسلم بيهود بني قينوقاع انما كان ريق قينوقاع يهود دود ايو كالميستي فرضخ لهم حوغا يرو ايو سيي غنيمتي كسيي سهمي وحا كير بالا دها ردخيا ولم يسهم لهم وحسهمي انا مسينين حديث امام بيهقي وري في السير ايو كوريي وحونا شيغي حديث كان نكل هذا حسن ابن عماره انه لك اليوبي وانا متروك بويلي صدرت الحديث هو حديث ضعيف اي الامام بيهقي رحمه الله امام مالك يا احمد بن حنبل وحي قبان ان ان قال هذا لك الميسن كرين امام الشافعي مذهب كان حقوق فقسنا ابو حنيف لكن مالك يا احمد بن حنبل وحي قبان ان ان قال لك الميسن كرين وحين دليشنيان آيات من الكتاب أي دليشنيان وما كنت متخذ المضلين عضدا ألا وحي سبحانه وتعالى آيات دو حقوش يا جاي إن رسولك صلى الله عليه وسلم وسن قالوا وسن كي يلنين إن عدد يعد تاغيرتا ذاتك قالوا ذي مسلمين تن الله وحوش يا جاي نيسن ولي إسوهين يهود يا نصارى إن عدو يهين المسلمين تو يهين بو الله شيغي صادرت دو حي لوضع امام قطغان يا غير كذبة ان ان لا اوغولين غالدا الا كالمشت شافعيه دو مركه هدي لا كالمشت شروط افر او دجيين شروط دو حا كميدا تؤمنوا حي لخيانتهم شرط دي كوباد كفار تاسو تؤمنوا خيانتهم وان خيانتودا آمن لغيهاي إمامكم حق لهاي استعانة كفار بكفار كواسو تؤمن خيانتهم خيانة ذا آمن لغيهاي ويكونون حيث لو انضمت فرقتا الكفر قاومناهم شرط غلبات ويكونون وأن يكونون وأن يكونوا وإن أهذان بحيث ميلو لو انضمت هذه أي كبيرتو أما لو انضمت هذه أي كبيران فرقتا الكفر لو ذي عيدان وقال ذاها قاومناهم أوذانوا لنا إن أسكدعين وعير شرطي كوبات وين آمن لغيها ونمن خيام له وين يستنحين نمن لغو كالسون يهي ولا يقان وين يهين شرطي كوبات ويكاسي شرطي لبادنا وين يهين ciidan aan badnay oo iyaga iyo ciidanka gaalada cadawgoon dagaalamayno hadiba ay heshiyaan oo isku biiraan aan ciidanka muslimiinta muqoonin karine muslimiintu ay iska difaaci karaan aymad markaa waxa ku midaliyaan haday ciidanka muslimiintu u boqol yahay kuwa ka soo horjeedana boqol ay yihiin qoladan la soo kaalmaystay ay kontan tahay kontan marka hadii ay qolada kala ku biiraan 100 iyo kontan 100 waa iska dhicin karaan marka ciidan hadii jihada kala ay ku biiraan la iska dhicin karo waa inay yihiin laakiin hadii ciidan xoog la yihiin labadood haday isku biiraan muslimiinta la ilagta la marinayo marka ada shar iyo balaayo soo urursaday shardiga saddexaad imaam an-nawawi wuxuu leeyahay waa an yaarif al-imam husna ra'yihim fi al-islam islamka إنه وناك آمسين يهين وإنه إمامك أوجيهاي شرطيق أفراد سيدة إمام مأوردي وشيغي وأن يخالفوا معتقد العدو وإنه إلا وقلوا أكل دوينيهين أو يهود يا النصارى أما مجوسة يا يهود أما النصارى يا نمن مجوسة وثنيين وإنه إلا بدي يموت أكل دوين هايستان وله إمامك وحوليها الاستعانة بعبيد أضامين وكالميستا يحق لهي بإذن السادة أضام الله سيدي ذودي أي إذمان أو إذمان دقال كين الجلان ومراهقين لن يروا كريكوسة يجنا إن كالميستا بحق لهين كواس أقوياء حقل مراهق وحلها قفكم مركو ودو هذا قان جارك لكن ولي وسنقان جارنو سنبيا دولن أي الله استعماله
marka dhalinyaro kulaanbay oo kuray waaweyna iyagana in la kaalmaysto ayuu xaq u leeyahay imaamku hadday xoog leeyihiin oo niman wax iska dhicin kara yihiin. Walahu imaamku wuxuu xaq u leeyahay oo u bannaan badlu luhba kharashkii inuu bixiyo nafaqada iyo qofku uu ku ambabixi lahaa ciidanka iyo wasilaaxii hubkii uu ku dagaalami lahaa min bayti lmaali bayti maalka inuu ka bixiyo xaq u leeyahay wamin maalihi alkhaas xoolihiisa khaaska inuu ka bixiyana xaq buu u leeyahay. Wuxuu yidhi sidoo kale imaamka waxaa u bannaan oo loo ogol yahay ciidanka baxaya inuu isagu diyaariyo qalabkooda iyo nafaqadooda iyo gaadiidkooda intaba inuu diyaariyo. Xaggee buu ka diyaarinayaa? Wuxuu ka diyaarinayaa xoolaha ummaddu leedahay oo guud oo bangiga yaalla buu ka bixinayaa, ilaan ummaddii baa la difaacayaa, maslaxaddii caamkaed baa laga shaqaynayaa. Waxaa kale oo loo u bannaanoo xaq u leeyahay xoolihiisa isaga khaaskaa imaamku shakhsiyan u leeyahay inuu xoolihiisa bixiyo, isaguba ajir waa u baahan yahay. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, man jahaza ghaaziyan, qof duulaya qofkii diyaariya, fii sabiilillaahi, waddadii ilaahayna ku duulaya, faqad ghazaa, qofkaasi waa duulay. Waman khalafa ghaaziyan, qofkii qof ghaazi ah oo duulaya ehelkiisii iyo gurigiisii mas-uul uga sii noqda, fii sabiilillaahi, ku duulay, faqad ghazaa. Xadiidku muttafaq weeye. ويصح وحاسح يا الاستئجار انو كريستا يا انصح ولا يصح ما انصح يا له استئجار مسلم قف مسلم ان لا ايجارته لا كريستو لجهاد لاجل جهاد جهاد درتي ومحل لوو ديديا محل لوو ديديا قف كان هدو جهادك مركي سورا فرض عين كو اها وخ اديغا فرض عين كو اها اديغا لغا ربي عيدنا العكاسين مش hadduusan farducayn ku ahaynna markii goobta la tago oo safkii la istaago farducayn buu noqonayaa. Wax farducayn ku ahna waxba lagaa siin mahayo. Midda labaad, ajarka jihaadka adaa rabaa inaad qaadatid, cid kale la siin mahayo. Saa darteed qofka muslimku oo farducaynta ku yahay waxa uu sameeyey isagu u dhacaya ee cid kale u dhici mahayo. Walidaalika ayaa qofka xaajiga oo soo xajinaya haddii isagu xajkiisii uusan gudan qof kale inuu ka xajiya lama ogola, maxaa yeelay goobtii markuu tago xajku isagu ku dhacaya. Ninkaana sidii oo kale weeye jihaadkii isagu u dhacaya. Walaa yasixu ma ansaxayo isticjaaru muslimin qof muslima in la kiraysto lijihaadin liajli jihaad jihaad dartii in loo kiraysto. Wayasixu laakiin waxaa ansaxaya isticjaaru dhimmiyin gaal dhimmi ah oo muslimiinta ku hoos nool in la kiraysto isaga waa ansaxaysaa, oo dagaal iyo jihaad loo kiraysto lilimaami imaamka ayay arrintaasi u bannaan tahay. Qiila waxaa la yidhi walikayrihi, imaamka kayrkiina way u bannaan tahay, imaamka iyo kayrkii labadaba waa u bannaan tahay. Kal idni cala alasax, waxay la mid tahay idan oo imaamku uu idmay ayay la mid tahay idanka. Waa inagi soo sheegnay imaanka idan la'aantii inaan hawsha la geli karin jihaadka, laakiin haddii la galo karaaha un weeye hawsha waa soconaysaa. Halkaana sidii oo kale weeye wayukrahu, waxaa karaaha ah liqaazin nin duulay qatlu qariibin qof ya meelba ka booday waa sheegay. Waqiila waxaa la yidhi ligayrihi ligayri limaam, imaamka kayrkiina waa u bannaan tahay inuu qof dhimmi ah inuu kiraysto jihaad u kiraysto. Wayukrahu, waxaa karaha liqaazin qof duulay, waxaa karaha qatlu qariibin qof u dhow oo ehelkiisa inuu dilo karaaha weeye. Maxaa yeelay waxaa ku sugan qatcu riximi, riximka in la xidhiidhiya laysku ogaa, laakiin in la gooyo layskuma ogeyn. Wa maxramin, maxram baa isaguna karaaha qof maxrama. Wa maxramun ashad, qof maxramana waaba ka sii daran yahay, waa ka sii xag jiraa.
qofku markuu duulaanka ku jiro qof ehelkiisa oo qariib ah inuu dilo oo gaal ah waa laga fiican yahay arrintaa. Hadduu qofkaasi ehelka maxram uu yahayna waaba ka sii daran tahay arrintoo ashaddu karaahatan, isaga xagga karaahada kanaa sii daran. Maxaa yeelay alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufaa, labadaadii waalid hadday gaalo yihiin adduunka wanaag kula noolo buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Asmaana hooyadeedoo gaala markay u timid waxay tihi rasuul allah hooyadii baa ii timid waxbay iga rabtaa ee ma xidhiidhiyaa, xidhiidhi buu yidhi u baahrinimo samee. Marka baahrinimada waxaa ka mid a inaad badbaadiso ayaa ka mid a, waxaa laga yaabaa ilaahay inuu soo hanuuniye. qultu waxaan yidhi imaamu nawowi haddaa ahay raximahu llah, ilaa an yasmacahu inuu maqlo mooyeen yasubu llaha ilaahay isagoo caayaya aw rasuulahu ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam, labadaa mid un hadduu maqlo seeftu cunsiinayaa. wallahu aclam. imaamu nawowi wuxuu yidhi haddii cayn laga maqlo ilaahay iyo rasuulkiisa la caayaya ama aayaadka ilaahay waa la isdhaafinayaa markaa. arrintaana waxaa loo deliishanayaa in la isdhaafinayo xadiid cabdillaahi uu warinayo binu shawdabin, wuxuu yidhi jacala abi cubayda ibnu ljaraax aabbihii oo ah jaraax ayaa wuxuu gudagalay yactaridu calaa abi cubayda yowma badrin, maalintii badar ayuu wuxuu gudagalay buli mar walba inuu abi cubayda isu soo hortaagayo. waa odaygii aabbihii ahaa oo jaraax ahaa abi cubayda ibnu ljaraax. ciidanka wuxuu ku jiraa oday uu gaalada oo kufaarta abu jahal wato, abu cubaydana ciidanka muslimiinta oo rasuulka watuu ku jiraa. markuu arkay odaygii wiilkaanu mar walba ku soo boodayaaba wuxuu rabaa inuu dilo. wajacala abu cubaydata yaxiidu canhu, abu cubaydan wuxuu gudagalay inuu mar walba ka cararo dhinac uga leex. falamaa akhara aljaraax, odaygii jaraaxa markuu badiyey qasda abi cubayda aw qasdahu, abi cubayda markuu mar walba usoo qasdo oo uu meel uu ka galan waayey faqatalahu, abu cubayda waa dilay, odaygii waa isdhaafiyey. faanzala allahu fiihi, alla wuxuu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha wa rasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. cabdullahi ibnu mascuud wuxuu yidhi qolada aabaa'ahum waxaa loo jeedaa abu cubayda ibnu ljaraax ayaa loo jeedaa, qolada abnaa'ahumna waxaa loo jeedaa abubakar usidiiq wiilkiisa cabdiraxmaan oo dagaalka bedel ku jira dhinaca mushrikiinta yuu isaguna raadsaday oo ka cararay. aw ikhwaanahum, walaalahoodna waxaa loo jeedaa muscab ibnu cumayr walaalkii buu isaguna ka takhallusay. aw cashiiratahum, qolada cashiirada waxaa loo jeedaa cumar ibnu khadaab iyo cali ibnu abi taalib iyo xamse, raggaasoo dhan raggii cashiiradooda ahaa qaraabada ugu dhowaa ayay dagaalkii beder ku laayeen. ilaahay wuxuu ihi ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, ilaahay qolada waa ammaanay, iimaan buu ku ammaanay. haddii marka gaalku uu xadda soo dhaafo oo alamtara uu soo dhaafo waa la iska dhicinayaa. walidaalika ayaa raggan alla ammaanay subxaanahu wa tacaala. haddii marka ninkii uu cay uu la yimaado oo ilaahay iyo rasuulkiisii uu caayayo ama xadgudub islaamka uu samaynayo waa la iska dhicinayaa. wayaxrumu, waxaa xaaraana qatlu sabiyin, ilmo yar in la dilo ayaa xaaraan ah, haweenka iyo caruurta in la dilo xaaraan weeye. arrintaana waxaa loo deliishanayaa xadiid cabdullaahi ibnu cumar oo muttafaq ah. cabdullaahi ibnu cumar wuxuu yidhi allah ka raalli ahaadee, islaan ayaa waxay dhacday buu yidhi wujida fii bacdi maqaazi nabiyi sala allahu calayhi wasalam maqtuula, islaan la dilay ayuu rasuulku arkay salawaatu llaahi wasalaamuhu calayhi. fa ankara rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam qatla annisaa'i waasibyaan, rasuulku marka wuxuu diiday haweenka iyo ciyaalka in la laayo. riwaayaadka qaarkood waxay ahaayeen
وجدت امرأة مقتولة في بعض مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء والصبيان. رسولك وحو ديدي هوينك يا عرورتا إن الله يو. حديثك هو حديث متفق ويه. ويحرم وها حارانا قتل سبي المير إلا الدلاء يا حارانا، ومجنون مجنون إلا الدلاء حاران ويه، وخنثى مشكل وف خنثى مشكلنا إلا الدلاء حاران ويه، ومجنون وامرأة مجنون إلا الدلنا إسقنا وحاران، وامرأة هوان إلا الدلنا وحاران. المها يركع يا هوانتا حديث كأي دليل وه مجنون كان والله غبي أسقطا محيا لأحكام تأنت هذا بدن. المها يركع يا مجنون كو شكمل بالدقة، وخنثى مشكل نن خنثى أو حيه أن لجرنا ينبع إسقنا لمذا إسقنا إسلام تأي الله غبي أسقطنا يا محيا لي في حكم المرأة بأمرك أن دجال كلاجد يا يلحق بالمرأة، ويحل وحابنان قتل راهب راهب عابد إن للديله أما شيخ هذا أما شابه وبنان تهاي، وأجير مثل سكر يستين للدلنا وبنان تهاي، وشيخ أذيج وبين للدلنا وبنان تهاي، وأعمى إن دول إن للدلنا وبنان تهاي، وزمن قف بريان إلا الدلنا وابنان تهي. لا وحي لقتال فيهم كواسو وح قتال يدقال بسن كجر، ولا رأي رأينا أن لهم في الأظهر قول كقوقة. إمام الشافعي رحمه الله ضد كان لو قول أي ليه قول وحي ليه قف كالراهب كأه iy qofka ajirka oo la soo kireystay iyo sheekha iyo qofka indhoolka ay muslimka dadkaas oo dhan in la dilo lama ogola ayma kalena ayaa ku waafaqsan arinta aatharna waxu soo arortay qowlka kale wuxuu leeyahay may dadkan dhamaantood shuruudihii waxa laga helay ragii la dili laha oo waa nin baaliq ah oo caaqil ah oo ra'yi leh saa darteed waa la dilayaa. Culimadu wax khilaaf dhexdooda kama taagna, dadkan aan soo sheegnay dhammaantood hadday dagaalka galaan in la laynayo ama ilmo yar ha ahaado ama islaan ha ahaato kulligood hadday dagaalka galaan waa la laynayaa oo qofkii uu dagaalamayo maxaa yeelay qofku kula dagaalamayo waa iska dhicinaysaa. لكن waxaa la isku hayaa hadii aysan dagaal ku jirin ilmaha yar iyo majnuunka iyo haweenta iyo khunthaha qolada lama leenayo qoladan kale labada raay raayina wuxuu leeyahay waa la leenayaa raayina wuxuu leeyahay lama leenayo raayiga qaba waa la leenayaa wuxuu dalishanayaa faqtulul mushrikeen wa aam yuhmalu ala umumihi alla subhanahu wa ta'ala wuxuu mushrikeen ta hal laayo marka raahib iyo sheekh iyo indhool iyo waxba lama kala soocin. Waxaa kale oo laga warinayaa xasan mustafa samura ibn jundub isaguna radiyallahu canhu qaala wuxuu ihi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uqtuluu shuyuukha almushrikiin mushrikiinta shuyuukhdooda laaya wastabquu sharkhahum raggooda dhallinyarada ay yarka ana iska daaya sharqi waxa loo jeedaa wixii muraahiq ee ka sii hooseeya nimanka mushrikiinta shuyuukhdooda laaya laakiin dhallinyarada caruurta yararka ah iska daaya. Xadiidka imaamu tarmadi iyo keyrkii baa wariyey wuxuuna yidhi imaamu tarwadi waa xasanun saxiixun qariib waa xadiid xasana saxiixan a qariibna ah laakiin imaamu alalbani iyo shucayb alarnaawud labaduba way daciifinayaan xadiidkan. ابن عبد البر رحمه الله وحب شيخي إنه حديثك مختلف يهي مسألتنا مختلف أي تهي. وحكال رسولك صلى الله عليه وسلم أبي موسى الأشعري وكوريني أبي موسى وحولي لما فرق النبي صلى الله عليه وسلم من حنين دقالك حنين مركي ورماضي بعث أبا عامر رسولك وحو دري عيدا وهو جامين يا أبا عامر
calaa jeyshin ilaa awdaas, ciidanka abu caamir hogaaminayo meesha leeda waadi awdaas ayaa loo diray, oo isku urursanayeen baqaayaadkii nimankii ka hadhay. Falaqiya wuxuu la kulmay Durayd binu Samtin, ninka Durayd ibnu Samti leedo oday waayeel ah ayuu halkaa kula kulmay. Faqutila Durayd, Durayd baa meeshaa lagu dilay. Wahazama allaahu asxaabah, asxaabtiisiina meeshaasay ku baabeen oo ku jabeen. Xadiidkani waa xadiid muttafaqa weeye. Ninkii leeda Durayna oday gaboobay oo dhacay buu ahaa. Wuxuu leeyahay raawiga xadiidka, nimankani waxay sameeyeen ciidankoodii iyo haweenkoodii iyo caruurtoodii iyo xoolahoodii oo dhan bay waadi odaas isugu keeneen si ay muslimiinta isaga dhiciyaan. Odaygu marka oday wuxuu ahaa dagaalyahana Durayku, khabiir dagaalka ku ah, dadka oo dadka laayana ah, seeftiisu aysan dhulka dhicin. Laakiin hadda oday dhacay weeye. Ciidankii meeshii markii la isugu keenay iyuu dadkii waraystay, war xaggeed joogtaan waadi awdaas, wallaahi meel fiican oo dagaal lagu galo weeye. Kadib wuxuu yidhi, muxuu yahay geelan iyo dameerahan iyo adhigan iyo ciyaalkan iyo fardaha qaylada iyo waxaanan maqlayay maxay yihiin? Markaasaa leh ninkii maaliga ahaa oo reerka mashuulka ka ahaa baa xoolihii iyo haweentii iyo maxastii oo dhan buu soo kaxeeyey. Halaygu yeedhuy maalig, maalig baa loogu yeedhay, war maxaan saa u yeeshay? Wuxuu yidhi, waxaan saa u yeelay, waxaan rabaa nin walba xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo xoolihiisa inaan dabadiisa istaajiyo si uusan u cararin. Balaaya kugu dhacday buu yidhi, waxaa tahay idan raac baa tahay buu yidhi, wax kale ogmatiin. War ma nin cararay baa xooli iyo haween celiyaan? Mar haddii ninku uu jabo ciidan jabay baan idiin arkaa buu yidhi. Waxa aad samaynaysid, waxaa la rabay haweenkaaga iyo xoolahaaga meel adag oo xasa inaad geysatid, ragga dagaalyahanka aana dagaalka aa keentid. Haddii aad guulaysatana waa sidii la rabay, haddii lagaa guulaystana si ay kuugu badbaadaan. Ra'yigaasuu dhiibtay. Kii wuxuu yidhi, ama yeelaya, haddaad yeeli weydaan waa isdilayaa, seefaan caloosha iska gelinaya, dhabarka soo saaraya. Sidii baa loogu hoggaansamay, meeshii bay ku jabeen. Marka odaygii Durayd ahaa oo sii socda baa wiil yara ka daba tegay. Islaam buu moodo, wuxuu rabay inuu marka hore uu ku soo darsado dadka asraaga ah. Awrkiisii buu fadhiisiiyey. War maxaad ahayd buu yidhi markaasuu yidhi, nin Durayd la dhahaan ahaa, adna maxaad ahayd? Adii inaan ku jiraan u socday buu yidhi. Seefuu ku dhuftay wiilkii yaraa, meelahan uu uga dhuftay jidhka ah waxba ma yeelin. War wax nacasoon waxba aqoon baa tahay, habartii hubka ku soo sisay waa kugu gablantay, sida ragga loo dilaan kuu sheegaya, ay dhegaysuu yidhi. Seefta intaa qaadad, seeftaada iska dhigo, tayada qaado, oo waxaad samaysaa lafaha ku dhufanin, maskaxda iyo madaxana iska ilaali, maskaxda hoosteeda iyo lafaha dhexdooda ku dhufa buu yidhi. Saasaan ragga u dili jirnay. Isagii baa shaadaya, balaayo shaydaan uu ahaa. Wiilkii yaraas uu sheegu qoorta dheereeyey. Culimmadu marka waxay leeyihiin, qolada qabta inaan sheekha iyo odayga raahibka la dilaynin. Ninkan sheekha waxaa loo dilay kaana saaxibu ra'yin, nin saaxibu ra'yi buu ahaa. Haddii marka ninku dagaalka uu ku jiro saaxibu ra'yina yahay, waa la dilayaa. Waxaadna moodaa dadkan in la daayo haddaysan dagaal ku jirin inay aslam tahay. Wayaxillu, wuxuu yidhi, waxaa bannaan qatlu raahibin, raahib in la dilo, ama ha yaraada ama ha weynaade. Wa ajiirin, nin ajiira in la dilana waa bannaan tahay, isaguna oo la socda ciidanka. Wa shaykhin, oday da'a in la dilana waa bannaan tahay. Wa acmaa, indhool in la dilo. Wa zaminin, qof isaguna curyaana, kuwaasoo laa qitaala fiihim, dagaal aan lahayn oon dagaalamaynin. Walaa ra'ya fil adhari, ra'yina aan lahayn. Adiladaasaana loo deliishanaya imaamu shaafici uu deliishaday, qowlka kalena aathaar kale ayuu isaguna deliishanaya ku soo aroortay. Haddii aan nidhi marka waa la laynayaa, haddii la qabto xukunkoodu muxuu yahay? Xukunkoodu wuxuu yahay, fayustaraquuna, waa la addoonsanayaa, watusbaa nisaa'uhum, haweenkoodana waa iyagana la qafaalanayaa, oo waxaa lagu soo darsanayaa sabyiga iyo dadka maxaabiistaa. Wa amwaaluhum, xoolahoodana waa la qaadanayaa, idaa jawaznaa qatlahum, haddii aan bannayna in nimankan la laayo oonna dadkan waa la laynayaa, iyagiina waxay noqonayaan addoommo haddii la badbaadiyo. Haweenkoodii waa la soo qabsanayaa iyo caruurtoodii, waxaana lagu soo darayaa sabyiga la soo qaatay. Dadka rususha ah ayaga lama laaya, sharciga Islaamku ma ogola in la dilo. Xadiid saxiixa ayaana ku soo aroortay Cabdullaahi ibnu Mas'uud, rasuulka wuxuu ka wariyey sallallahu calayhi wasallam laba nin inay u yimaadeen oo Musaylimatul Kadhaab uu soo diray. Kadibna rasuulku uu yidhi, atashhadaani annii rasuulullah, war inaan rasuulkii Ilaahay ahay ma qiraysaan?
waxay yidhaahdeen labadii nin, nashhadu anna musaylamata rasuulillah, waxaan anagu qiraynaa musaylama inuu rasuulkii ilaahay yahay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, aamantu billaahi wa birusulih, ilaahay iyo rusushiisaba waa rumeeyey. Law kuntu qaatilan wafdan, cid wafdi oo rasuula la soo diray haddaan dilayo, laqataltukuma, waa idin dili lahaa labada ninow. Xadiidka imaamu axmed baa wariyey, sanad saxiixa ayuuna ku wariyey. wayajuusu, waxaa bannaan xisaaru lkufaari, gaalada wuxuu yidhi in la hareereeyo ayaa bannaan. Fil bilaadi, magaalada ay degan yihiin lagu hareereeyo. Walqilaaci, iyo meelaha ay ku jiraan oo qalcadaha ay ku jiraan oo dhufaysyada in lagu hareereeyo ayaa bannaan. Wa irsaalu lmaa, biyo in lagu sii daaya ayaa bannaan. Calayhim, dushooda. Wa ramyuhum binaarin, dab in lagu ganaan way bannaan tahay. Wa manjaniiqin, iyo manjaniiq. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, waxaa bannaan gaalada in la hareereeyo oo lagu sameeyo ixsaan iyo cunaqabatayn magaaladooda, haddii ay qalcad iyo meel dulfays ay ku jiraanna meeshaa in lagu hareereeyo. Maxaa yeelay alla subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay, wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kulla marsad fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum, meel walba in loo galo ayaa la rabaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam, sida cabdullaahi ibnu cumar uu warinaya, allah karaa lehada isagii aabihiibe, nebigu sala allahu calayhi wasalam xasara ahla taa'if falam yaftaxhaa, qaala, wuxuu yidhi, innaa qaafiluuna qadan in shaa allah, berri waa iska gadoomaynaa. Faqaala almuslimuun, naqfilu walam naftax, maanawan qabsanin baanu noqonaynaa. Faqaala, wuxuu yidhi, uqduu cala alqitaal, bal qitaal dagaalkaa lagu kala berrina. Faqadow, way ka laheen. Fa asaabathum jiraaxaat, waxaa ku soo dhacday dhaawacyaasoo gaadhay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, innaa qaafiluuna qadan in shaa allah, haddii ilaahay yidhaahdo berri waa iska noqonaynaa. Fakaanna dalika acjabahum, mise dadkii waxaabad moodaa inay aad ugu farxeen arrintaa. Fatabasaba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay waa dhoola caddeeyey. Wuxuu ku dhoola caddeynaya maalintii hore oo dhaawacu gaadhin, waa la diidanaa, laakiin markii la xanuunsaday waa la ogolaaday. Xadiidkaas waa xadiid muttafaq, imaamu bukhaari iyo muslim ayaa wada wariyey. Wa irsaalu lmaa'i calayhim, biyo in lagu sii daayo oo lagu furo. Wa ramyihim binnaar, dab in lagu daadiyo oo lagu furo iyadana. Wa manjaniiqin, dhagax lagu daadiyo, dhagax lagu tuuro, intaba waa la ogol yahay. Waxyaabahan waa waxyaabaha muhliga, ummadda dhan bay halaagayaan. Sababta uu ishkaalka u gelinayana waxa weeye, ilmo yar iyo haween baa ku jira. Horena waxaan u soo sheegnay in la dilay, inaan la ogolayn. Haddii marka meel xasir ay ku jiraan oo ay dhufayskooda ku jiraan, macal ilmahooda yarkaa waa laysku garaaci karaa, oo hubkan casriga ah waa lagu garaaci karaa. Saas weeye ulajeedadiisu. Wa manjaniiqin, baa isagana lagu garaaci karaa buu yidhi. Waxaa rasuulkana sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga warinayaa oo maqxuul uu ka warinayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu nasaba almanjaniiqa calaa ahli taa'if, ree taa'if inuu manjaniiq ku sii daayay 40 yowman. Laakiin xadiidka wuxuu leeyahay ninka la yihahda ibnu mulaqin waa xadiid waahi a weeye, oo xadiidku xadiid daciifa weeye. Ibnu sacad ayaa warinaya, iyo bayhaqi iyo keyrkood ayaa warinaya. Waa xadiidku waa xadiid daciif ah, rag badan baana daciifiyey. watamyiituhum fii kaflatin, waxaa kaloo wuxuu yidhi bannaan iyagoon waxba ogeyn in habeen la miro ayaa bannaan. fa in kaana fiihim muslimun asiir, qof muslim oo asiira hadduu ku jiro, aw taajirun, qof taajiroo ka dhex ganacsanayay, jaaza daalika, arrintaasi waa bannaan tahay. cala almadhabi, madhabka markii la fiiriyo. Wuxuu yidhi waxaa bannaan habeennimo in la miro ayaa bannaan iyagoon waxba ogeyn. Haddii marka habeennimada markii la miray qof muslima oo ku jiray oo ay xabsi u haysteen maxbuusa, ama qof taajir oo ku ganacsanayay oo qofkaasi uu ku dhex jiro ma la dilayaa oo dagaalkaama lala dagaalamayaa, mise waxaa la dhahayaa qofkaasi hala badbaadiyo ayaa dagaalka halaga daayo? Maya madhabka shaaficiyadu waxa weeye nimanka waa lala dagaalamaya xataa ha ku dhintaan. Maxaa yeelay haddii la dhaho hala daayo qof muslima meeshaa ku jiree, tacdiil baa ka dhalanaya jihaadkii in la hor istaago. Qowlka labaad wuxuu leeyahay, maya xaaraam weeye nimankaa lalama dagaalami karo, daruura inay keenta mooyeen lama ogola dagaalkaa in la galo. Wuxuuna qowlkan deliishanayaa, la zawaalu dunyaa ahwanu cinda allah,
min qatli muslimin, adduunyada oo dhan inay baaba'do baa ilaahay agtiisa waxay ka sahlan tahay in qof muslima la dilo. Xadiidka imaamu nasaa'i iyo abi daawuud ay tirmidi ayaa wariyey iyo keyrkood, waana xadiid saxiixa saxaaxahu alalbani wagayru, imaamu alalbani iyo keyrkood ayaa saxiix yeelay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.